waxa uu yiri waxay dulmiyay maxkamadda maadaama iga qaadatay ilmahaygii waxaan go'aan ku gaaray inaan sameysto family aniga ii gaar ah laakiin muddo kadib booliisku way soo gaartay dacwadiisa ayaa tagay gurigiisa oo aad u malayso goob dadka lagu qasho haddaba waa kuma qofka aynu ku hadlayno xusay yahay arrinka naxdinta leh ee uu sameeyey si uu famil cusub u abuurto sideese arrintiisa booliisku ay ku ogaadeen su'aalahan iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonaa balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin maanta waxaan rabaa inaan tijaabo samayno haddaba qof kasta ee muuqaalkan daawanaya komantiga ku soo qor goorta uu muuqaalkani ku soo gaaray inta daqiiqadood ama saacadood ee uu yuutuubka ku jiray si aynu u ogaano qaabka muuqaaladeennu ay asxaabta ku gaaraan waa ku sugayaa ee soo qor hagaag markana aynu muuqaalkeenna gudaha u galno Gary Michael Heidnik waa Amerikaan dhashay 12 November sanadii 1943 waxa uu ku dhashay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka hooyadii iyo aabihii waxay isfureen 3 sano kadib dhalashadiisii oo ku beegneed 1946 waxa uu la noolaa hooyadii iyo walaalkii ka yar Terry muddo kadib waxaa guursaday hooyadii 4 sano kadib waxa uu soo laabtay aabihii si uu ula noolaado laakiin aabaha qudhiisa waa uu guursaday noloshiisii yaraanta waxay ahayd mid aad u adag waayo aabihii ayaa garaac jiray dhanka kale Jerry waxa uu qabay xanuun dhanka maskaxda ah oo aabihii ayaa dadka u sheegi jiray in wiilkiisu uu xanuunsan yahay waxaa caadi ah oo suuragal ah marba cunugu haddii uu xaalad nooca ah ku soo koro inuu qaadayo cuqdad nafsi ah haddii aanay yaraantiisi soo korin hooyadii iyo aabihii daraaf kasta ee ku yimaada lamaanaha waxa dhibaatadiisu ay dib ugu soo laabataa ilmahooda Jerry waxa uu ahaa ruuxishood badan bulshadana aan saaid u soo dhexgelin dhanka kale waxa uu qabay xanuun dhanka maskaxda ah waayo waxa uu ka soo dhacay geed isaga oo dusha sare ka saaran sida oo ay tahay haddana waxa uu ahaa shaqsi caqli badan oo IQ-giisu uu saaid u sarreeyo sidaa daraaddeed aabihii ayaa ka soo qoray akademig lagu tababaro ciidamada xilligaa uu ahaa 14 sano jir waxa uu halkaa ku sugnaa 2 sano waxa uu ka soo baxay isagoo 16 sano jir ah wuxuuna ku soo laabtay iskuulkiisii si uu heerka sare u dhammaysto laakiin markii uu iskuulkii ku soo laabtay waxa uu ku dareemay caajis maadaama muddo badan uu ka maqnaa iskuulka waxa uu go'aansaday inuu ciidamada toos ugu biiro weliba isagoo 17 sano jir ah waxa uu ciidamada ka tirsanaa muddo 1 sano iyo bar ah kadibna waxa uu codsi u darsaday inuu ka mid noqdo booliiska magaalada laakiin codsigaa waa laga diiday intaa kadib waxa uu mar kale dirsaday codsi uu ku dalbanayo barashada kalkaaliye caawiya ciidamada codsigaana waa laga aqbalay waxa ay tababar ugu direen saldhig ay ciidamada Maraykanku ku lahaayeen dalka Jarmalka halka waxa uu ku qaatay shahaado kalkaaliye oo dhammaystiran Agoost sanadii 1962 Gary waxaa qabtay xanuun markii baaritaan la mariyey waxaa la ogaaday inuu qabo xaalad kali ahaansho nololeyd kadibna waxaa lagu soo celiyey isbitaalkii ciidanka muddo kadib waxa uu shaqo ka bilaabay isbitaal lagu damiibo dadka waxyeelada nafsiyanka ah ay soo gaarto laakiin nasiib xumo mar kale ayaa shaqadii laga buriyey sabab la xiriirta qaabka xun ee ula dhaqmi jiray bukaanka intaa kadib waxa uu dareemay in qof danaynaya uusan jirin maadaama ay ka soo saareen ciidankii haddana isbitaalkii laga soo buriyey waxaa ku siiyaaday xanuunkii nafsiyanka ahaa ee uu qabay xanuunka oo uu daraaddii isbitaal waqti badan ugu jiray in ka badan 13 mar ayuu isku dayay inuu isdilo sanadii 1970-kii Gary hooyadii ayaa isdishay oo waxa ay cabtay sun sababta waxaa lagu sheegay inay qabtay xanuunka dilayga ee kansarka waxay go'aansatay inay hal mar xanuunkan isdhaafiso markii hooyadii ay dhimatayna waxaa xaalad xun galay walaalkii Terry oo markii dambe la geeyey isbitaalka dhimirka Oktoobar 1970-kii Jerry waxa uu akoon ku furtay jaamacad magaceed waxa uu soo dhacay lacag gaaraysa $1,500 sidaan idin sheegay waxa uu ahaa ruux taati ka badan oo waxa uu awood u yeeshay sannado yar gudahood inuu lacag fara badan ku soo aruursado waxa uu ka shaqaynayay suuqyada madow waqti yar ayuu helay lacag gaaraysa $1,500 sannadu markii ay ahayd 1978-dii Gary waxa uu soo afduubtay gabar lagu magacaabo Alberta waxa uu ku soo xirtay gurigiisa isaga oo kufsi iyo jirdi labadaba u geystay waxay ahayd dadka qaba xanuunka dhimirka wuxuuna ka faa'iidaystay xanuunkeeda markii dambena waxaa soo qabtay booliiska lama garanayo cidda u sheegtay gabadhiina waa ay ka soo badbaadiyeen
iyada oo xaalad halis ku sugan. Intaa kadib waxaa loo soo gudbiyay maxkamadda halkii xabsi lagu xukumi lahaa. Waxaa loo beddelay isbitaalka dhimirka, wuxuuna ka soo baxay sanadii 1983, halkaa waxa uu ku soo qaatay sannado badan. Intii waqtiga lagu guda jiray, Jerry waxa uu noqday qof xiriir badan oo wanaagsan la leh bulshadii uu ku dhex noolaa. Waxa uu bartay gabar lagu magacaabo Davidson, waxa ay xiriir lahaayeen muddo 2 sano ah, kadibna waa ay u imaatay si ay isu guursadaan. Waa ay isguursadeen sannadii 1985, laakiin guurkoodii ma noqonin mid guulaysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayay imaatay xaafaddiisa, waxayna ugu timid Geeri oo naaga kale la jooga. Markii ay masayrtay oo ay ku qaylisay, ayuu saa'id u garaacay, kadibna jugta ugu daray. Intaa kadib waa ay ka dacwootay. Ugu dambayn waxaa isqabqabsigoodii iyo dagaalkoodii uu ku soo dhammaaday furriin iyo kala tag. Muddo kadib waxaa soo baxday in Jerry uu 3 cunug dhalay. Qaabka uu ku dhalay lama garanayo. Waxa uu ku ogaaday dacwo maxkamadda laga geeyey, taa oo sheegaysa in 3 cunug uusan dhiibin nafaqadooda. Maxkamaddii ayuu tegay, waxaa joogay naagihii ilmaha u dhalay. Waxa uu ka dalbaday in DNA laga qaado si loo xaqiijiyo in ilmahan uu isagu dhalay iyo inay nabayaan. Waxaa caddaatay in ilmahan uu isagu aabo u yahay. Saaxiib, aan ku xasuusiyo, waxaad ilaawday inaad muuqaalka la igaraysid. Maya, adiga kulama hadlayo, ee waxaan la hadlayaa saaxiibkan kale ee ilaaway inuu muuqaalka la igareeyo. Haa, la igarey, waan ku sugayaa. Mahadsanid, Geeri. Waxa uu codsaday inuu isagu haysta 3 gabdhood, balse arrinkaa maxkamaddii waa ay ka diiday. Waxaana lagu xukumay in keliya nafaqadooda uu dhiibo oo ay la joogaan hooyooyinkooda. Arrinkan aad ayuu uga xumaaday, laakiin wax uu ka beddeli kara ma jirin, waayo waa go'aan maxkamadeed oo kama soo horjeesan karo. Waxa uu yidhi, maxkamaddu waa ay dulmisay, waxayna iga qaadatay carruurtaydii. Anigu waxaan aasaasayaa qoys aniga ii gaar ah oo aan xukumo. Su'aashu waxay tahay, sidee ayuu u aasaasayaa qoys isaga u gaar ah? Waxa uu ku laabtay xaafaddiisii isaga oo saa'id u xanaaqsan. Waxa uu bilaabay inuu gurigiisa u diyaariyo sida xabsi. Waxa uu keenay silsilada waaweyn guriga oo dhan. Waxa uu ku ooday silig oo waxa uu ku soo wareejiyey silig. Waxa uu bilaabay soo aruurinta haweenkii uu ka dhigi lahaa qoys isaga u gaar ah oo uu doonayo inay ilmo u dhalaan. 19 November 1986, waxa uu goor habeen ah soo qaatay gaarigiisii. Waxa uu bilaabay inuu magaalada dhex maro. Waxa uu arkay gabar, taa oo ku dhahay soo raac. Waxa uu sheegay in mashruuc ganacsi ay u qabanayso, kadibna uu lacag ku siin doono oo iska soo laaban doonto. Dabcan, gabadhii waa uu qanciyey oo gaarigiisii ayay soo raacday. Markii ay gurigiisii imaadeen, isla markiiba ma uusan daahin oo waa uu soo weeraray. Ceeja ayuu ku qabtay. Markii ay miir daboolantayna waxa uu ku xirxiray silsiladihii waaweynaa ee guriga ugu diyaarsanaa. Gabadha waxaa la oran jiray Josephina. Markii ay soo naaxday, waxa uu bilaabay inuu garaaco oo uu jirdilo. Muddo kadib waxa uu bilaabay inuu la hadlo si normal ah, isaga oo dhahaya, maxkamaddu waa ay dulmisay oo waxay iga qaadatay ilmahaygii. Waxaan rabaa inaan qoys cusub samaysto, adiguna waxaad ka mid tahay dadka aan doonayo inaan ka dhigo qoyskayga. Markii ay intaa maqashay, waxay ogaatay in qofkan hortaagan uu yahay qof xanuunsan, waxayna bilowday in si deggan ay ula hadasho ilaa ugu dambayn uu aaminay oo waxa uu ka furfuray silsiladihii. Laakiin dabaalnimo ayaa qaaday gabadhii oo isla markiiba afka ayay furatay oo waxay bilowday icaawiya weliba iyada oo gurigiisa dhex taagan. Waxaa fiicnayd in tilaabo aan taa ahayn ay qaado, laakiin mar kale ayuu soo qabtay oo waxa uu xirxiray una garaacay si ka xun sidii hore. Waxa uuna ku riday meel qol ah oo dhulka hoostiisa uga qodnayd, halkaa ayuu ku tuuray oo uga tegay. 3 December, Josephina iyada oo halkii ku jirta waxay maqashay qaylada gabar iyo socodkiisa. Waxaa halkii lagula soo riday gabar kale, iyaduna waxay ku xirnayd silsilado, waxaana korkeeda ka muuqday dhaawacyo fara badan. Gabadhan cusub waxaa lagu magacaabaa Sandra Lense, waana 25 sano jir. Waxa uu Josephina ku dhahay, waa inaad ilaalisaa, haddii ay wax qaldan samaysana aad ii soo sheegtaa. Ogow, haddii aad soo sheegi weysa adiga ayaan ku ciqaabi doonaa. Waa ay ka ogolaatay, waayo ma doonaynin in mar kale uu ciqaabo. Gabadhan dambe ee uu soo afduubtay waxay noqotay gabar aan buuq badnayn oo degganaan badan ay ka muuqato. Waxaa lagu qiyaasay inay ahayd qof dhimirka ka xanuunsan. Waxa ay samaynaysay wax kasta ee uu Geeri ka dalbado. 20 maalin kadib waxa uu soo afduubtay gabar kale oo waddada maraysay. Gabadhan waxa uu ku dhahay, kaalay soo raac, hal habeen oo keliya ayaad ila seexanaysaa, kadibna lacag fara badan ayaan ku siin doonaa. Gabadhii waa ay ku qaylisay oo waxay ku dhahday, anigu meeyihi dadka aad imoodayso. Markii uu arkay in gabadhan ay xanaaqday oo ay mushkilad gelin karto, ayuu ku dhahay iga raali noqo.
وان قلدمي اي وحان كا عدسانيا سي ان كورا لقريو اناد كافي اي راعدو او ان هالكا كوغو عسومو مركي اي كافتير يدي تاقين ايو كافي اي وقود دراي دروغو كدب نواء اي عبتي او هالكا اي كمير باشي وحا اسلا مركي بسو سارتي غاري جيسا او قرو جيسا ايو لسو عراري وحا اونا كوري دي قدكي اي كجرين لما دي قبلو دي يدا كهر ريسي وحا او بلابي ان سدحدو ديبا او عقابي يكوفسي او قيستو وحا كستو وكو سمينا يوا وكو راعي سني سيدان هريدن كوكو شاقيبا وحا او هار روح آد او تاتي كبادن او سيان قبلهان مغنا شهو دي لوغا شاكين ميت كستا وحا او كو قصبي ان اي قرطا ورقادا اي كو عدين ايسو ان اي قورستي كدبنا ورقادا اي اللعاق اي او قين اي فامل كودا سي لوغو عركو ان قبر كستا اي سي لما فلانا قوان كو قارتي كدبنا اي قورستي ان تا او قبلهان هايستي وحا او كو هاي قدكا ايقا او قعمها اي اللغا اي ساقحرين وحونا دوشا كغا شو بيجري قشن مركا او كتغيو ساندرا ايا اسكو دايدا يري قدكا كسو بحضو او اي بنان كو بحستو مركي او غا دينا واو غراعي إلا او قدنبين او سنكا كجبي وليبا وحا اسكو جبي سنكا ايا قيب افكا كميدا كدبنا واو حرحري او قدكي ايو كو توري غبادن وحا اسكو دار سمي بيق بح ايا باهي سلا مفلانا ايا او قايليين قبليه قدكا كجري مركي او وي مادي جيري وحا او شاگان ان ساندرا اي دماتي او واحدا قاقا هاي سن لحين واو كو قسلي واي وحا او مرينا ايني بانو شاگيان لكن مركي او اي وحا او قادين اي دماتي او اي رون تحي حالكي ايو كسو ساري وليبا ايادا او دماتي وحونا كسو احري لبادي اكالي غيب تسري او قريغا ايو او قادين ميتكي قبدا مدحي لغوهي ايا قعمهي ايو كجري وحا او قادين مدحي او دبكا ايو ساري قعمهي ايا لغوهينا وحا او كو احري باعا بلاستيقا كدبنا وحا او كو قري عنتدا ايجا او وحا او قري فريجك وحا كالي او كري هلبكي ساندرا كدبنا وحا او قادي لبدي قبلود ايا قولكي قدكا ها كو جري وحا او نقود هاي خو عنا عنتا ايانا دين كياناي ايجو ما يسانو قين وحا ناي عنا ايان الى يهين هلبكي ساندرا وحا او بلابي ان قايبه هلبكي دا كسو هريو اساقا او ربا انو كتاقلسو لكن gubitaan kii uu gubay urkii ka soo baxay ayaa diriskiisa gaaray waxayna u waceen booliska booliskii markii ay imaadeen ayay ku dhaheen waa maxay waxaan aad gubtay ee dirisku ay waadkeysan waayeen waxa uu yiri waxaan lahaa xaflad aan doonayay inaan asxaabtayda u dhigo laakiin cuntadii aan sameynayay ayaan ka horday oo wixii hilib ahaa oo dhan ayaa iga gubtay kadibna booliskii waa ay rumaysteen oo iyaga oo aan baaritaan sameynayay halkii isaga tageen si uu dhimashada Sandra Boski ay banaysay u buuxiyo waa uu baxay oo waxa uu soo afduubtay gabar kale oo lagu magacaabo Debora Dudley waxay ahayd 23 sano jir inkastoo ay saaid ula dagaalantay haddana waa uu ku guuleystay inuu soo afduubto sanadu waxay ahayd 1987 gabadhan waxay ahayd gabadha ugu adag gabdhaha uu soo afduubtay mar kale waxa uu soo afduubtay gabar 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Jacqueline markii gabdhaha uu haysto ay noqdeen 4 wuxuu mas'uul uga dhigay Josephine waa gabadhii koobaad ee uu soo afduubtay iyada ayuu ka codsan jiray inay jirdasho oo wax kasta oo isagu sameyn lahaa ay ku sameeyso dabcan iyadu wax kasta oo ka codsado waa ay sameyn jirtay waayo waxay ka cabsanaysay inuu dilo waxay u sheegi jirtay wax kasta oo ay sameeyaan xitaa haddii ay damacsan yihiin inay baxsadaan gabdhaha halkan ku jira markasta waxay ka fikirayaan qaabkii ay ku baxsan lahaayeen gabadha meesha ugu firfircooneed ee markasta doonaysay inay fikraddii lagu baxsan lahaa keento waxay ahayd Debora Dudley yaani waa gabadhii horey ula dagaalantay markii uu soo afduubanayay Josephine ayaa u sheegtay inay qorsheynayaan baxsi waxa uu soo qaatay silsilada waaweyn oo ku xirxiray afka ayuu ka xiray dhamaanto kadibna si arxan darro ah ayuu sidaa oo ay tahay waxa gabdhaha ugu darnaa Debora Dudley waayo waxa qoorta ugu jiray xari goori ah oo ay korontadu ku badan tahay 30 daqiiqo oo ciqaab ah kadib waa ay dhimatay markii ay dhimatana korontadii ayuu ka saaray intaa kadib waxa uu qaaday meydkii Debora Josephine waa ay la socotay waxay weydiisay su'aal ahayd sidee ayay yeelaynaa meydkan waxa uu yiri waan ka taqallusaynaa laakiin taa waxa ka horeysa inaad ii keento qalin iyo warqad markii ay u keentayna waxa uu ku dhahay waa inaad qirataa inaad adigu dishay gabadhan Josephine isla markiiba waa ay qortay inay iyadu dishay gabadha kadibna waa uu baxay oo waxa uu gabdhihii u doonay macmacaan iyo cuntooyin wanaagsan oo ay cunaan si uu isaga indha tira dambigan uu geystay oo uu raali geliyo intaa kadib waxa uu qaaday meydkii Josephine waxa uu ku amray inay soo xirato dhar nadiif ah si dadku aanay u dareemin inay afduubnayd dabcan dharkii ayay soo xiratay kadibna gaarigiisii ayay raaceen oo waxay aadeen meel kayna meydkii ayay halkaa ku soo aaseen
markii ay soo laabteen oo ay wadada soo marayeen ayay Josephine bilowday inay geeri qanciso si ay uga tagto. Waxay tiri, anigu waxaan rabaa inaan aado dhanka familkayga. Sida aad aragtayba, waxaan ahay qof ku adeecsan oo wax kasta oo aad samay aad idhaahdo waan samayn jiray. Waan ku jeclahay weliba Saaid. Inta aan kula joogayna, la joogitaankaada aad ayaan ugu raaxaysanayay. Xitaa haddii aad idhaahdo gabar kale ii keen, waan kuu keenayaa si aad xaafadda igu fasaxdo. Dabcan, taa ayuu ku amray oo gabar kale ayay u soo sirsirtay oo ay u keentay. Intaa kadib, waxay aadeen gurigii cabsida badnaa ee xabsiga ahaa, ciqaabta iyo jirdilka u saaxiibka ahaa. aad ayuu ugu kalsoonaaday Josephine. Waxa uu isdhahay, markan adiga ayay gacantaada ku jirtaa oo weliba shaqadan raalli ayay ka tahay. Waa uu ogolaaday inay familkeedii soo salaanto, laakiin waxa uu ku dhahay cidna waxba ha u sheegin. Aniguna waxaan kugu sugayaa bustaajada ee si dhaqsi leh igu soo laabo. aad ayay u faraxday Josephine markii ay xaafadoodii tagtay. Waxay aragtay saaxiibkeed oo guriga jooga. Waxa uu yidhi, inteed ku maqnayd maxaase ku helay? Waxaan helnay warqadaad soo dirtay ee intee muddada intaan leeg ku maqnayd. Iyadu waxay u sheegtay qisadii soo martay min bilow ilaa dhammaad. Ugu horrayn ma uusan rumaysanin, laakiin waxay tustay dhibaatooyinkii uu afduubuhu u geystay oo sidaa ayuu ku rumaystay. Waxa uu yidhi, iigee ninka halka uu joogo. Weliba isaga oo Saaid u xanaaqsan, laakiin waa ay ka diiday oo waxay dhahday waa inaan booliiska wargelinnaa si ay iyagu la xisaabtamaan. Booliiska ayay u sheegtay oo waxaa ciidan loo diray gurigii Geeri. Booliiskii waxay aadeen halkii Geeri uu deganaa. Markii ay tustay gaarigiisa, ayay booliiskii hareereeyeen. Waxay ku amreen inuu gaariga ka soo dego. Waxa uu soo degay isaga oo gacmaha kor u haya. Waxa uu yidhi, waan ogahay in wax kasta oo aan sameeyey aad ogaateen. Sababta uu sidaa u dhahay ayaa ahayd in uu arko Josephine. Halkii ayaa laga soo waday oo waxaa loo waday xabsiga. Waxaa la bilaabay in la wareysto oo baaritaan lagu sameeyo. Maalintii xigtay, booliisku waxay u daateen gurigiisa. Waxay soo arkeen waxyaaba xitaa aan niyadooda ku jirin. Markii ay gudaha u gudbeen, waxay jikadii ku arkeen hilib bini aadam oo meel kasta oo jikada ka mida yaalla, xitaa friijka waa uu ku jiray. Waxaa kale oo ay arkeen arrinka ugu xanuunka badan ahaa, gabdhihii oo wada qaawan oo silsilada waaweyn ku xirxiran kuna jira dhulka hoostiisa. Xaaladda guriga Geeri waxay ahayd mid aad looga cabsado oo qof damiir leh uusan u dulqaadan karin. Booliiskii waxa uu soo aruursaday dhammaan waxyaabihii uu caddeyn halkaa ka helay. Waxaa la soo taagay maxkamadda isaga oo lagu eedeynayo afduubasho lix gabdhood ah iyo dilka laba gabdhood. Laguma caddaynin in Geeri uu cunay hilib bini aadam, laakiin waxaa la ogaaday keliya in gabdhihii ugu xirnaa uu siiyey hilib bini aadam. Waxa uu isku dayey in uu inkiro kiiskan oo u dhaho gurigan waa nijaartay oo waxa ka socdayba maanan garanayn, mar dhow ayaana ku soo laabtay. Waxa uu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, ma garanayo waxaan samaynayo inay wanaagsan yihiin iyo in kale, laakiin qolyaha caafimaadku waxay caddeeyeen inuu caafimaad qabo oo xubin xanuunaysa hayaysan jirin. Wax kasta oo uu sameeyana ay ku talagal ka ahayd. Ugu dambayn, maxkamaddii waxa ay qaadatay go'aan oo waxay ku xukuntay dil toogasho ah, xitaa xabsi daa'im kama dhigin. 1 July sannadii 1988 waxaa loo taxaabay xabsi isaga oo sugaya in dil toogasho ah lagu fuliyo. 1989 waxa uu isku dayay inuu isdilo, laakiin uma suurto gelin oo waa ay ka fashilantay. Gabadhiisa ayaa isku dayday in xukunka aabaheed loo fududeeyo oo laga dhigo xabsi daa'im. Jacayl kama ahayn ee waxay diidaneed in hantidiisa ay dowladdu la wareegto, laakiin taana waa laga diiday. Ugu dambayn waxaa la toogtay 8 habeenimo 6 July 1999. arrinta la yaab kale ayaa ahayd in markii uu dhintay qaraabadiisu ay diideen inay meydkiisa qaadaan oo ay aas u sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa meydkiisii gubay dowladda. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree oo saaxiibadaada la wadaag. Hananaga ilaa wanaa nagu soo biirtid. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin dudaayey. Nabadgelyo.